waxay afar nin reer burcaawa hargeysay marka reer hargeysa way ila xadaarada xoga halka hadalka cadigu way qariyaan marka waxa la baalka raaska ama hudheel baa lagu kariyaa hargeysa oriyatalka u dhaw marka marka la dalbanayo magac lagu ma yeero laakiin waxa la yiraahdaa dayax oo reer burcaawa soo gasho waxay arkeen hargeysa oo dalbanaysa dayax ana laba dayax halka dayax baa yaala irinkii way tarkaa ku taagan jawaar dayax haba caawa ma ku eegna sir hayo loo dalbada dayaxa dayaxii ayra waa noo dhiib dayaxa noo dhiib waa afar mas-uuli ma dhinac baa ka fadhiisanaysaan mise waa ku wareegaysaan marka waxa weeye ma madaxii oo jeexaa rabtaan mise isagii oo isku dhan markaasi intay sheegeen bay dhahdeen ma waanu ku wareegaynaa loo keen baa markiiba madiibo dhan oo bahalkii ku dhex jiro oo waxaanay filaynaa kaga soo baxay ninkii oo ordayaa madiibo dhan oo macalimada qeedoodatoo dhex dhiga intay seegeen dadka reer burcaawa waa very proud waa dad qable intay isnaan toroya idin arkayabay kadinkay boobeen wuxuu isyidhi malaa way qawadeen mid xun baad u keenta si war waan idinka bedelaya kaalaya waa hargeysa dayaxeeda iskaga wareegta bay dhahdeen